شعبك الصوماليات إنان وش الرحو أخين ير ويددك أوقاتين سكر أوقاتين أيار بلا وش الرحو سيدا أن ولا أكسون هاي مبدأ وكل شيء هاي لابد ينور كل سنة وحيت هاي إن برشيد الصوماليات لما أنا أبد الصوماليات إن لا جالسيو دورشو قفي عضا أو قفك موادن كان صوماليات و هيلي كارو أودي سنة قعانت اللي وصو عشو و موادن كان صوماليات هيلي كارو بيشي إنو أساقو دورتو شخصي و أساقو حبي أو آن الوقس بي أما آن متقال نامحو أهاي مامو قبلاد إيهو قامي كوحيد يبلايو إيس أصو حريد وايو أرنتاس يدا أهو أكتهين عقبادها إيه دباتدا لغا لكرمي وحد أكسون تيهين حد باربان كان مانتل إسان أو جوغا وال أركيسان سيدا لغو صوحولي مرقاتل كتير وحال لغو صوحولي يا يغو دبارسل يا دبار أهو أنيغا عود إسيهاي أنيغا بس إشقيهاي وحكا لغو صوحولي يلو محمد عبد الله فرماج اللي قال على رأيه يا أهنت على كير ويا شرعي أها دور شقف يعد أهنا وحي أمي سلايين كوالس إيقا إن هدي دور شقف يعد لقبته فرماج إلي شعب كدورة هاي ودك رئيس الحبيب مركا وحي إهد خيانو لو قد باي رنتاس يدعا إلا قتل أبصده أو هكذا لو باجي أو دور شقف يعد على قبل نظام كان لك يعني مركب لي كم جاهني وقت جوار دعية عن سيد هرة أو حد شغله بس قال لو صوت دورته عن وحكة بدله محيي هالمركب كنت قفولة صوت دورتي تنو حالي بقول قفولة خلينا جوج جوج مش هذا الجوج وايد سهل دريد المركب محمد عبد الله فرماج وحمركز التاريخي هاي oo u taagan yahay inuu taageero meel kasta ama qol kasta oo ku baaqda in la qabahay doorasho qof fiican sababtu ay tahay waxyaabaha kan aad arkaysaan Soomaali waa xaqi oo feer ka dilaacay shalay wixii farmaajo laga diiday in doorasho qof fiican la qabto laga diiday waa asoo ku mintiday oo 2017kii shirkii لو قبت بيلبو لو قعشي اللبض يكون يسدد يتمان كي شرع يقل لسو شقي اللبض يكون يستغال يتمان كي شرع يقل السياحي دور شقوف على السياحي وأكسون كي شعب كيبو كدمنا وأقدين ماش أي كل ماتي يا لنكي رزم زارا ها إن و ميسكي سهوس كسادي ولغاجي جواي أحنتي كدمنا وقت والعاية كما قارني عن قبلنا مركا مبدأ أس ومبدأ يكون لسنتهاي نمد ينول مركا ورقد وحال الصوص صاري مدحويله فرماج وصوص صاري وحي سمي ينقليه رادي مقدسه وقات تقينين وحال ليابا كوحدة رادي مقدسه الجوكتا وقات تقانين إذا كان يحل دمائي وكو يشري انت هوتيل كريستي دقي كان لحد هاي فرماج ومريحان هوتيل تلكري قارش لو بحشي لتجي هوتيل كي كلي وحاله تجي إل جادو فرماج ومريحان فرماج ومريحان فرماج ودكتاتر فرماج ودكتاتر فرماج فرماج مدحوينا ماهن مدحوينا ماهن وكوي هالكاس شوت كي حياد إياه كقاضي يا أكسنتين وأكسنتينو وكوي أجاها ee farmaajo waa gacan ku dhig loo wuxuu dilay ekraan tan meelaha wadooyada muqdisho iyo wakaaladda wararka Soomaali soo iyo TV qaranka beeshkooda soo gariyay saaki markii madaxweynuhu soo qoray qoraalka yarka ah idaacaddi iyo TV-gi ala gashay iyo wakaaladda wararka Soomaali soo yaa website-kooda ala gashay markaas waxa lagu soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo taageeray ee mataqaan heshiiska dhacay
labaatankooda bishan taageere. War ninka aad warkiisa qaadanaysaan soo ninkii mariixaanka ahaa maaha. Kii mariixaanka ay hotelka tagteen aad dhihaysa waa nin mariixaana soo maahan horta. Soo maaha ninkii gacan ku dhiglaha igraanta lidi soo maaha. Marka waa dad marin habawsan oo aan dareen iyo aqliyad iyo maskax lahayn oo aan xusuus lahayn shalay waxa ay sameeyeen ma xusuustaan ma gartaan. Marka arrintii dad badan oo nabad iyo nolol ah ayaa xoogaa shaki ka galay. Marka waxaan rabaa inaan u faahfaahiyo qolada horta TV-ga iyo TV-ga Soomaaliyeed oo hadda beeshu ay haysato iyo idaacadda beejiskooda waxay ka reebeen qoraalku xoogaa ka reebeen ayagu intii dantooda unbay kala baxeen. Marka waxaan rabaa shacabka inaan dareensiiyo oo aan u akhriyo marka inaan u akhriyo macneeyo. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxaan soo dhoweynayaa mabaadiida guud ee lifaaqa heshiiskii hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 7-kii bisha shanaad 2023 kaasoo ahaa gaar ahaan arrimaha quseeya gaar ahaan eegya waxaan soo dhoweynaa. Marka markuu taariikhda cusub wuxuu gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toos ah u dooranayaan wakiiladooda. Waxaan soo dhoweynayaa doorashooyinka gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toos u soo dooranayaan wakiiladooda, taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan ama asxaabta badan. Intaas waa inta ay soo qaateen ayagu marka ay beeshkeeda soo gasheen. Farmaajo wuxuu sii raaciyay marka hakad isbeesu yiri waxaa la sii raaciyay marka warku waa socdaa marka sida ku cad qodobada lifaaqa ee heshiiskii golaha wadatashiga waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah waa qodobo waaweyn oo dastuuri ah oo hore lagu heshiiyey waa micnuhu qodobadaas masiiriga ah oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuri ah waxna ka bedelaya heykalkii ama qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo in uu noqdo mid lagu heshiiyo wadatashi heer qaran ah iyo wada ogol. Waa isla fahmi soo maha arrintaas iyadaa marka Farmaajo hadalo ka soo ceshay tii hore waa taageere dalka in bulshadu ay doorato oo heer degmo laga soo bilaabo oo golayaasha deegaanka lasoo dhiso degmadii la dhiso gobolkii la dhiso markaas kadib heer federaal loo dhaco shacabkuna ay doortaan qofkii ay rabeen oo wakiilku ahaa iyadoo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada. Intaas kadib marka arrimahan kale ee wax ka bedelka marka dastuurka wax ka bedelka ah in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo ra-iisul wasaarihii laga guuro qodobadaas iyo arrimaha kale oo mataqaanaa muddo kordhinta iyo waxyaabahaas ay sheegeen waa arrin u baahan in si guud looga wada hadlo baarlamaanka iyo labada gole siyaasiyiinta waaweyn sababta ay tahay Soomaaliya waxay qaatay nidaam baarlamaanteeri ha qaatay berigo hore oo lagu heshiiyey oo ka kooban madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka kooban siyaasaa lagu soo heshiiyey intii shalalkii dib u heshiisiinta Soomaaliya soo qabahay taasaana ku qoran dastuurka.
haddii laga gudbaya marka oo la tuuray taas iyada ah 4 qofood iyo 5 qofood oo meel isku xirtay ma dhaqaaji karaan.